سادوكتيم بمامولدي أنا سلسة عنية يا دور بحي وحيك تجين مجران وحسرها وقار لي سوي شيء لها ماضي عشان لو شيء لها مرة اللي يرد لو شيء لها ما قبلها لو شيء لها ومش هذا لكن وحيا في أنصاب مرني دبا أي قا وجوابه برتمرك روح عن دين شيء يا هداد دولة دي سوي سن فرماجة أو دل كوسر رأي مدحويني فرماجة إيه رسول سارة غيره وهذا اللي جوعان ما أنت دمان وما ملكان sawtoo mar haday la soo kulmeen fariintoodina ay wadaan hadaan imaanina ay kadib imaan doonaan ayaga hadii la raali ka noqdo waxba idin ma dhina ee hadaan dawladda dhaliili jirni oo dhii jirni dawladdu wax ma qabanayso waa xaqiiqa oo ogtiin ama anaga waan ognahay dawladdu wax lagu eedey karo waqtiga hadda aan joogna ka hor maysan jirin sababtoo ah cid isku duuban ba maysan jirin dawladda dadka isku duuban isla socda waxba uma diidi karto way haq u leeyihiin way seenaysaa cid isku duuban maysan jirin qofka taga qofka kale uu dacweynay ee dawladdu waxba looma raasan jirin een maan aqoonin ba oo maxaan ku raadaa waa la darsaneeni ee marka een hadda waxa weeye waan isku duubanahay maanta waxa ilaahay mahadiir ragii dhalinyarada ah ee degmooyinka xukumay ee aniga oo gobolka intaba inaan isku duubanahay xaquuqdi gobolku u lahaan aan u doodeyna qof kasta oo maxaan ku raadaa ee bulshada gobolka degana ee haq wuxuu lahaan ugu doodeyna insha Allah taala ee waxa haq aan u leenahay nooc kasto ay tahay waan heli doonaa anaga lacag maana weydiisanin laakiin masuuliyiinta ugu sareysa oo la kulanay sidii magdoomiyasha ay sheegeen wadooyinka hadda aan soo marnay oo rafkood aragteen oo boorka iyo dhoobada maxaan ku raadaa ee baawurta ay ku rafaadeen in la dhisa dawladdu waa ka codsanay waan anaga balan qaaday haday tahay baar dheer oo laga soo bilaaba iyo doolow iyo haday tahay yurkud laga soo bilaaba iyo doolow inta ka dhaxaysa way naga balan qaaday insha Allah miidiyaan hadda markaan ma referee waan ugu gudbinay haddana way arkayaan dawladda wax qabad dhab ah ayaa waxay ka rabaan deegaankii gobolka gada dadka degnaa wayna naga balan qaadeen anagu masuuliyiinta wasaaradaha qaybahooda kala duwan dhamaan waxaan gaarsiinay warqada gobolka wax qabad u leh sidaad ogtihiin waxaan soo qaadanay oo idin sheegnay dawladnimo dhab ah isteed cusub oo Jubaland oo rasmi ah oo hadda la dhisay deegaanada kala dhana waa isla qaba hal deegaan oo diidan ma jiraan hadda mas'uuliyadda Jubaland saad ogtihiin baa u sareysa waa ragaan hadda halka socda oo aniga aan u sareeya cid ka sareysa ma jirta way dhaceen waqtigoodu wuu dhacay xoog bay isku doorteen xoog markay isku doortaan saad ogtiin dadka iska raaci jiray hadda waa laga haray xoog bay isku doorteen dadkii way diideen maamuladii way diideen kaligooda afcadada taan waa ogtiin saad ogtiin hadda anaga markaan soo galnay nimanka halkan ku dhudhuumanay qaarkood way iska baxeen hadda waxaan xaqiiqa oo idin cad ama idin cadeynayna dawladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed wax uu diidan yahay indhaha kama qabsanayso shacabka Soomaaliyeed wax uu diidan yahay in ay indhaha ka fiirsato raali kama noqonayso amar cad ay ka bixiso wad ogtiinada galgaduud dhismaha ka socda markii ay ka soo dhamaato halkan waxa imaan doonta wasaaradda arrimaha gudaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waftiga dawladda oran gobolka gada ka bilaabanay ilaa iyo jubbooyinka meesha u dambeysa waxaana la dhisi doonaa isteed cusub oo Jubaland ah inta ka horeysa annaga ku sii sameeyaa oo xilalka ayaga hayna adinkana nala haya xilalka marka la dhisa dad baa wasiir noqon doono dad baa xildhibaano noqon doono dad baa gudoomiyalka degmooyinka ee gobolka hadaan hayna noqon doono anagana hadii aan ka harna xataa waa kula shaqeynayna hadii la raali ka noqdo inta ka horeysa waxaa la rabaa gabdhaha inay isku duuban yihiin dhalinyarada isku duuban yihiin odayaasha isku duuban yihiin maamulkiina waa isku duuban waxba kama dhinna waa kuwan waxaa kaloo idiin sheegaynaa cidina soo raacda oo maamulada hadda maxaan ku raadaa ma naga sareeyeen ama naga hooseeyeen oo sida hadda anaga aan u hadlayna miidiya uga hadashay oo inay xalaaltaan ogaana wayna soo raacayaan ma ayrnayna qof aan nacabnahay ma jiro dadka sheeko xun iyo waxyaabahaas iyo dadkan waa noocaas aan loogu sheekeyn waxaa kaloo intaa ka dheeriya oo raaligelin hadaaba uu ka bixinay ninka la yiraahdo Cabdiqaadir
bulshadana dhowr intaan hadda joogna cabashada noo keenay haddii dad layska xiray jiray saad ogtihiin ba annaga stateka jubbaland waagi hore waxaa la soo maray qabiilaad waad ogtihiin oo dadkan hadda dad wax loo sheegaya maaha qabiilaadka waa la soo dhaafay state jubbaland la yidhaha loo gudbay dowlad ma ahayna jabhad uu ahaa misla qabna taas jabhad baan ahaynay oo wixii aan qabana axmed aan u gudbin jirnay haay un buu dhihi jiray saa ma ogtiin haddan saacadd haddaan joogno jabhadnimada waa ka baxnay waxaan u gudubnay dowladda soomaaliya aniga hadda idinkugu maamulkan hadda ugu sarreeya haddaan qalad yar galo oo shacabka aan ku sameeyo dowladda halkaas ay bariga gelinaysaa madaxa horeyn baa laga qaadayaa hal qof oo dad ku xad gudbi kara ma jira qofkii qof ku xad gudba isagay u taalaa ninkii wasaarad ka tirsan wasaaraddiisu hoos tegayaa ninkii ciidanka hoos tirsan ciidankiisu hoos tegayaa ciidanka hadda halkan jooga waa xoogga dalka soomaaliyeed waxay isu dhex yeelaan military police nabasugid nabasugidna saad ogtiinba madaxdeedu ugu sarreysay qadkay ku jirtaa oo maxaan ku yiraahdaa gobolka aad soo fiirinaysaa rag gobollada u qaabilsan oy soo dirsateen hadda way nala joogaan waxbaa ka carin ciidankan afka duuban nin hadduu afka soo duubta afka loo duubtaa waxay afka u duubteen shabaab nimin af duuban su-aalkan kumaad arki jirin nin aan afka u duuban in iskama celin kara in afka adinka laydin soo duubtaa u malaynina afka waxay u duubteen al-shabaab inay madaxa fijibiyaan waxaa xaqiiqe ninkii waa al-shabaab la yidhaahda cag uma dhigayaan laakiin kas iskama deliyaan markii uma deliyaan way qabanayaan maxkamada la geyn nin shuutan la yidhaahdaa joogo shuutan waad arteen sida wax u xukumeyna maan fiirsan ma jira suurat almaaid unbuu ku soo qaadan waa taallaa marka marka akhyaaray waa mahadsantihiin hal qof oo dadka iyaga halkan fadhiya oo bulshada soomaaliyeed oo gobolka degan oo lagu xadgudbi doono ma jira hore haddii looga xadgudbina cudur aan loo arkin ha laga raallahaada jabhadaan aheyni jabhaddan hadda waa laga baxay waxaan idiin sheegayaa ciidanka halka iyaga joogo waa ciidan soomaaliyeed waa ciidan dowladeed adinka haddaadan la shaqaynin ma shaqayn karaan guriguri haddii loo istaajiyey oo shacabka aysan la shaqaynin ma shaqayn karaan waxaa laydinka rabaa marka siduusan qarax loogu badbaada oo odayaashanada aysan ugu dhammaanin oo dhallinyaradanada aysan ugu dhammaanin cadowgu markaad aragtaan inaad ciidankii soo gaarsiisaan insha allahu tacaala warka waan badiyey gabdhaha gaar baan isu arki doonaa siduu guddoomiyaha sheegay odayaasha gaar baan isu arki doonaa dhallinyarada gaar baan isu sii arki doonaa waxyaaba si rohon media hadda laga sheegi karinayaa laga yaabaa inay jiraan si hoosaan isugu sheegi doonaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadweynaha ree beled xaawa oo sida qeyrada leh noo soo dhaweyn shalay waxaa kaloon idiin sheegayaa xalay qadkaa laysku waraystay waad noo qariseenaa la yidhi meesha waxaa socday madaxweyne farmaajaa socdaa la yidhi iyo ra-iisul wasaare kheyre wafti qarsoon oo madaxweynuhu u dhex socdaa socdaa la yidhi meesha ayade annaad noo qaranaysaan rag baa ku dooday oo qadka isku waraystay weli lama arag soo dhaweyn sidaan ugu dhacday dalka soomaaliya lama arag insha allahu tan waa la qaatay oo maxaan ku irahdaa birimadii beled xawaa qaadatay shaahi sharafkeeda waa wadnaa haddaan bixin doonaa haddii ilaah raalli ka noqdo